magaalada Hargeysa waxa warfidiyeen ka kula hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda xiriirka golayaasha oo madaxweyne Siraayo uga mahadnaqay xilkaasi uu u magacaabay Okay بسم الله الرحمن الرحيم horta waqti maanta aan isweydiina dareen ma ahay waxa weey aad iyo aad in qarak hadduu baahidu ay timaado in wax loo qabto waan ku qasbanahay midda labaad waqti waxa lagu jiraa maartay fowd la galayo oo campaign badan loo baahan yahay waxaan loo arkaa in maartay loo kartay in aan campaignkaasi xisbul xaakimka aan maartay xojiyo وقتكم ويسكو قرر يهوتي وصعد قرر تي إلهي نماشي تالا مالك عالوكو وحالو ألقا إن شاقا قرر لغا ومار موهي ومار واركا وانا فلني لبا سؤالو دايان جعال هاي نارسكو كار رايو أحمد حاج داهر علمي سياسي وين أيا تهي دد بدن أو سومالي لاني وحي سويدين أيان إن أحمد حاج داهر علمي إيا مدحوين سيرانيو وحي كلا رحمر والوغا إيا هادالادي ويسكو ورجربا ما تم حيس بدلي طلباتنا وحان كورا علها حتى وقت هو دكتي حكومة وحري وابق بابسي وحرسن مجلو مركا سياسي وين أديقوا ها يحل لغان وحمقور دمي كرتامة دول سياسة مدرر كجبتا وقت جينا سكت تقيبا أرتا هو مدى وحلو حي دمسا مجلتا وحي كوري سمويان ويفي عن تحي إن آن مارسي تقيقة دولتن بسالو صدح بلوض باتكار لساي maxaan kulan ku soo biiro way aniga waxay ii tahay nin aan marka hore dawladdii way socotay waa la isku mahayo nin loo baahday in uu ma aragtay meel mugle dhiibideedu haddii camaalta la ilaa wasaaradda maalida lagu dhiibay macnaheedu sameyn sanad ma jirto waa waqtigu waa gabaabsi waxaan u arkaa in baahi kampaynka ah loo qabo baahida kampaynka ana tii hore hadday ahayd iyo tan hadday ahaydba waxa weeyaan haddii baahi ay timaado qaran maanu shaqaynaynaa qarankuna inaan ka sinaano weeyaan waxba ayn soo kala gaarin ragnimadayba ku jirtaaba dee inay raggu maalintii wax isku qaban karaan wax la kala goosan karaan waana lagu mahadnaqayaa kolley waad ogtihiin oo dee laba xisbi baan ahayn hardliner baan ku ahaa maanta waxaaba loo arkaa dimuqraadiyadda inay inooga dhawaayeenba oo ay keeneenba raggii hadda maartay hayrlaanka isugu ahayeen in maanta la yidhaahdo kaalay maanta inkastoo ku jiray waayahan dambaba oo aan xisbi xaakimka farad runnerka ka ahaa dadka kampaynka u waday maxaan kulaa muuse biixo cabdi iyo cabdiraxmaan maxamed saylor labadooba aan dhabarka ku sitay aana sidii doono haddii lay dhiibin lahayna taun baan ahaa tiina imikala waxay guul ku sii daratay anigoo maaratay dee magacii maamuusu sii wada inaan galo Batri Koosaar Maxamuud Telefishanka Star Hargeysa.